waxa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasibad lagu xusay maalinta haweenka oo ku beegan 8da Maarj. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo ciid, iyo ururada kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha haweenka. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka soo jeediyeen ahmiyadda ay haweenku leeyihiin. Jaamacaddan markii aanu aasaasnay oo labada kun ahayd oo hadda 20 jirsatay, xagga dumarka aan tilmaamaya, graduationkii horeeyay wuxuu dhacay 2004, kii u dambeeyana waa kii 2019 dhacay. Waqtigaa waxay ka ahaayeen 4% bay dumarku ahaayeen ama 5% bay ahaayeen 2004. Maanta oo graduationkii ugu dambeeyayna 7-4 bay marayaan, ama 47% bay marayaan. Ninkeena wanaagsan ee dalkan dibudhiskiisii iyo waxqabadkiisii iyo dimuqraadiyadiisii ka soo qayb qaatay waxa ay mudan yihiin in la siiyo, ayuunbay haweenka aktifiistkii maalin walba u cararayaan, maalin walba doonayaan. Waana taasta ilaa maalintii, ilaa maalinkaa maanta 24 sannadood oo maanta ay jireen ururka haweenka ee u dooda arrimaha haweenka. Waxay ka soo hadlayaan 24 sannadood waxa weeyaan siday dumarku horumar u gaari lahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaa kan ugu hambalyeeya madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland, mudane Muuse Diix Cabdi, kii xilka la wareegay muddo yaro kooban oo loo xilood joogay inuu xeerka kursiga ka dadbaday golaha baarlamaanka ee sharci dejintan welina adaan ka horyeedo. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa oo kelmadaan ugu celinaya oo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku codsanaynaa golaha baarlamaanka sharci dejinta inay xeerka kursiga inay nalagala shaqeeyaan, oo maadaama madaxweynuhu codsaday aynu u soo celin in badanna xeerkaasi hor yeelay. Xeerka kursiga waxaanu ka dalbanaynaa dhammaan golaha wasiirada, dhammaan xeer dejinta, in xeerka dib loogu noqdo oo xeerka kursigana laga shaqeeya annagii wasaaradda qoyska. Hooyada maanta caafimaadkeeda haddaan ka hadlo, caafimaadka dumarku wuxuu tusaale u yahay caafimaadka bulshada. Haddaynaan haysan hooyo wanaagsan oo waxbarasho leh, oo taya leh, oo diin leh, oo dhaqan leh, ilmo wanaagsan heli mayno. Waxaan meelaha joogtaanba dumarka adduunka u hambalyaan leenahay, gaar ahaan hablaha dumarka ee Soomaaliland. Waa runtoo dumarka ree Soomaaliland halgankii aad bay uga soo qaateen qayb libaxa, imakana waa breadwinnerskii oo imaka quutiga iyagaaba inoo shaqo tago, iyagaa imaka raggii bedelo, xilkii raggana way la wareegeen. Marka waxaan leenahay ilaahay idinku astaro xilka cusub, baanu leenahay ilaahay idinku xasilo. Hooyaday oo nool maanta, anigoo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ah oo gaadhi laan kuruusara ku wada ayay i tustay jabadkii ay igu umushay. Waa muddo hadda laga joogo 21 sano ka hor. Waxay ii sheegtay hooyaday markay i umushay kabacdi 2 maalmood kabacdina inay guureen. sidaad u arkaysa hooyo baan ku yidhaahdo 2 maalmood. Waxay ii sheegtay hooyaday inaanay wax dhiba u arkayn markay umushayna hal qof oo dumara ay la joogtay. Kartidaa iyo hufnaantaana dumarkeennii way lahaayeen. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland. Waxa weeyaan 8 Maarso waa maalin caalami oo adduunka oo dhan runtii laga tixgeliyo. Asbaabta loo tixgelinayana waxay tahay mudnaanta ay leedahay iyo karaamada ay leedahay inantu ay leedahay. Runtii waa run diinta Islaamku waxay siisay xaqa ugu badan iyo xurmada ugu badan ayay haweenka siisay. hase yeeshee waxaa loo baahan yahay diinta laga wada hadli maayo ee cilmiga laga wada hadlayaa. Waxaan aadeena xuquuq ka hadlayna haween, waxaan xuquuq siyaasi waxaa ka badan xuquuqda bulshada ka baqanta haweenka. Haweenka xuquuqda ka maqani ta siyaasi meelwata bulshada anaka kumanaa wixii suuragala iyo kolbaytaadka dowladdu yahay in la aalbixiyo baahiyaadkooda aasaasiga
إيد محمود حسن هريال تي في هرقيسة.